daw dheer waxaan ku suganahay ee degmada xubin ee caasimadda Hargeysa oo maanta kale oo maanta ka dhacay afroodeerad kuliyay ama shacabka degmada iyo kuwa caasimadda barbarkay waxa taagan Sultan Ismaan Baane oo ka mid ah laxmada Soomaaliland Sultan soo dhawow dareenkaaga wallahi bismillaahir rahmaanir rahiim sallallahu ala sayidina maxamed dareenkaygu aad baan u faraxsanahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii arinta quruxda badan ee halkaan maanta ka muuqata ee dhalinyaradu ay soo abaabuleen aan cidku maaragtay iskood isku abaabuleen ee gartay inay degmadooda iyo maaragtay dadka baahan ee jiraankooda ay wax siiyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo uu maaragtay ka abaalmariyo waxaan u baahanahay runtii dhalinyaradu inay afkaaro badan oo kala duwan keenaan tanna waa mid ka mid ah afkaarahaas waxaanu aad iyo aad u boorinaynaa oo aan u jeshicinaynaa aan u wadnaa aan u soo dhaweynaynaa arrimaha noocan oo kale ah waxa kale aynu ku daraynaa aynu aad iyo aad u leenahay dee dhammaanteen dadku waa bil rabadaanta ujeeddadeedu waa in la is ogaado oo qofka qofka baahan ogaado oo gaajada la dareemo marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ilaahay ka abaalmariyo shacabka kale ee caasimadda Hargeysa degmooyinka kale bal firno cidiyan oo dirsa maadaama degmooyin maxamed heebe samaystay afroodeed kulmi shacabka insha allah waxaan leeyahay degmooyinka kale iyo reer Soomaaliland dhanna ku dayda aan dadka ehelka ah ee baahan ee jiraanka ah bisha hala wada xasuusto qofsurwadeerkana hala sameeyo dee man sanna sunatan xasana falahu mithluha baa nabigu yidhi qofkii sunno wanaagsan sameeya saas oo kale noqotaa taana waxaan leenahay maalinsha insha allahu tacaala dhammaantiin aan ku wada dayano dhalinyadan waxaan leenahay is-abaabula oo khayrka iyo wanaaga aan ka shaqayno halkii waxa xun iyo qabyaaladda iyo maxaan ku dhaahdaaye lagaga mashquuli lahaa waxaan wanaagsan aan ka wada shirkanaa leenahay.